madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaga kormeer indhaindhayn ugu kuurgalayo wacyiga iyo duruufaha nololeed ee qaar ka mid ah shacabka Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa uu ku tagay xaafadaha Daami iyo Jigjigayar. Madaxweynaha ay kormeerkiisan ku helinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa ugu horreyn markuu gaaray balliga Daami ee magaalada Hargeysa waxa uga warbixiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo horkacay duqa caasimadda Hargeysa. Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Soolteeg oo iyagoo madaxweynaha u sharaxay howlgallo kala duwan oo ay saacadii lasoo dhaafay halkani ka wadeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: madaxweyne, haddaan nahay shacabigii Soomaaliland, haddaan nahay xildhibaanadii annagoo dowladda hoose caasimadda ku matalayna oo maayarku uu kunagu hogaaminayo, waxa ka dhacday adduunyada wax fara badan. 25 milyan ayaa daad ku qaaday koonfur iyo beledweyne iyo meesha ah. 25 kun oo qoys baa ku naf waayo, ku hoy waayo, ku guri waayay. Inagana masiibada qoys bay naga soo gaaray. Qoyskiina habeenkii saacadaha u gurbatay waa tii ummado dhammiyooda arkaysay wada daawareysay. Aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinayna. Marka labaad, balligan waa balligii labaad, kaasoonkii koowaad buu ahaayay hawsha hore ka dhacday ee habeenimada u gurbatay. Kana waa balligii Daami oo isaguna waa balliga labaad. Halkan waxa biyo way fadhii jireen berigii hore ee balliga caadiga ahaa. Iminkana waa kuwa guriga kooda dhisan yihiin. Dadka hadii la taataabto oo istiraada ka hagaaji biyaha, intaasoo jeer baan halkan intaasoo wadaan ka saaro meedka meel laga qaado ma ilaahan jirin. Kabacdi markaan wadooyinka saarinay, dadku way nacaayeen. Waxa lahaayeen dad yartiba ayay ku kibriyeen iyagoo calooloo waaweyn oo way nacaayeen. Haddana maanta masiibada tibi Ilaahay horta waxaan ku mahadinaynaa, maadaama aan waxba inaga soo gaadhay Ilaahay baa mahadaa leh. Maanta in loo taliyo oo dadkii lagu taliyo oo aanu meel dejinno diyaar baan u nahay, dhulkiina waa loo hayaa, wuu yaalaa dhulkii. Dadkaas laakiin marka la doonayo in la raro wixii sandaqada haystana sandaqadahooda loo raro, wixii kalena hooy loo sameeyaa bay u baahan yihiin, oo dhulkii wax looga dhiso sandaqado. Haddii maanta aynu 100 sandaqado dhisno, balliga hareeriisu way banaananaya, dhulkiina ay dowladda hoose keento. Bixintii dowladda hoose inteedii badnayd, ninkii noogu khibradda badnaa dowladda hoose bixiyay xildhibaantima, haddee waxa weeye maanta halkan waxaan u diyaarno on waqti nootiisa ku siinay dadkan in halkan dhaamka dushiisa la banneeyo, annaguna aanu dadkii halkii u kagno, kabacdina dhaamkaasoo mushkilad ku haya magaalada iyo labada dhaam ee kaleba inaanu biyaha ka jabino, dabadeedna biyahaasi aan u samayno drainage ay ku dhacaan mid waliba dooxa, hadduu yahay ka Qudhacdheer, hadduu yahay kan muxuu ahaa Daami, iyo hadduu yahay ka Xeredigaagtaba. Saddexda dhaam ba inaanu kasii deyno biyaha, laba ka mid a iminka dhaamka Qudhacdheer sidii maalinta habeenka dhawada masiibadu ka dhacday, wuxuu deganaa ninku gacankii ay biyuhu soo gelayeen, isagu muu lahayn dembigee, waxa lahaa ninkii sandaqadaha ka dhisay. Nin baana karayn jiray, ninkaana hay-adaha booliskan u gudbinay iminka, waxa weeye ninkaasna in wax laga qabto dhaamkan intaanu dadkii ka rarno iyagana inaanu meel dejinno. Halkan Daami ciddan dul degan oo dhan intaanu ka rarno aanu meel dejinno, sidaan aanu dhaamkii ku sii dayno. Kabacdi inaanu ka dhignay istaanadii ay ugu kala baxayeen, hadday hawdka tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa bariga, hadday tahay iyo hadday galbeedka tahay, waxa weeye waxaa taagan mar kastaba suuqii waxa naga mashquuliyey basas u kala baxaa galbeed ilaa Buurama iyo ilaa Buco inaan kuwa u soo rogno. Halkana qayb ka mid a degmada Gacanlibaax oo Dabdamiski ka maqnaa inaan qayb ka mid a Dabdamiski aan uga sar. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa dhaamkii Jigjigayar. Run ahaantii biyihiisu iminka way ciirciirayaan, waxaana weeyaan haliso badan baa ka imanaya butaacada halkan waalkii ay biyaha ku celinayay dhaamku. Maalmahanba maayarku iyo golaha deegaankuba naftay wadnahay farta ku hayeen. Dhaamkii Daami iyo kii Qudhacdheerna waa soo marteen. Dadkii waxaan uga taaglaanay meelihii biyomareennada ahaa, habeen iyo maalin intaa waa loo digayaa dowladda hoose, way u digaysaa. Insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaynu qorsho ay dadkeennanu kaga badbaadaan biyahan aynu kaga sii dayno. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo isaguna hadalka qabsaday, ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa uu ku amray inay sii dardargeliyaan isla markaana ay labanlaabaan shaqooyinka kala duwan ay ka hayaan caasimadda Hargeysa si looga hortago, buu yidhi madaxweynuhu, daadadka kala duwan ee ku fataha qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Aad baa mahadsantihin qoladiina dowladda hoose. Waxaan ifaraya, cirka waa tusay, balligan uu buuxaa inaanay biyuhu magaalada ku jabin ee biyaha floorka ah la furo. Dadka deganna sidii meel loo geyn lahaa, iyagana khatarta looga badbaadin lahaa, kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa. Qorshayaashiina kale ee magaalada iyo waxa qabaraysaan idinkaale waa hawshiina, waydi sugaysaa qorshaha fogay. Laakiin 24 saacadood inu joogno, daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaa.
أما هبين شقية أما مال شقية عيدا كذا طارو قرب دو درسها هذا عيدا كحوجو بهنتي هذا وبهنتي بلو سره هذا شعب ليه هاي هذا دوردو هاي صح لما أنت لو قلنا مجانا دست وبيري بيها سأ أنا وفتاهن أيام تكلم من أفراد كعصر صعود تم عضو وحيلات هاي ما أنت واحد نص عنوائي المجانا دي كلمة بعد إنه بيها لهم كبوحة مركب واحد إذا كده ليه أنا فرتاني مكبيها سيدي مانتا او روب ودور تاضي روسي لو تاجري انا ميالا اوشيري كان وسهلا تلالو يقوس بس بدجر كان مانتا جريكا دمصارا لباتو هكتو تاكي كاري وجريب بدجين يضل بدر برسو نجريب بدر ابي هلوسي دينيو كا دامي ان هوكي سوغين هاوشن هرمان توالي ميالا فاني بيوكتوبي asagoo madaxweynuhu kormeerka kala duwan nagu soo maray qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa Cabdi Samad Cali Ahmed Star TV Hargeysa